ganacsatada beesha abgal ayaa ishortaag ku sameeyay ciidankii ka soo baxay ama baneeyay fariisimihii ceeldheer masagawa galcad budbud ilaa iyo coos weyne ceelcadde ilaa iyo cadala lagu haayaa waaya hawiyo badan baa xale waxay leeyihiin whatsapp hadhihin oo messenger hadhihin oo komatiga hadhihin warbixintan beenlow baa tahay intay ka keentay ciidanka ku soo baneeyeen fariisimahaas saaka jaraa'idadii b b c dii v o a dii websaydyadii facebookyadii baa lagu arkay waaya maxaan anigu ugu dhiiraday inaan warbixintaa sheego caawa idinkaga jawaabayaa yaa saxiiga xukroon deegaan waxaysle oo aniga aan ka soo jeedo iyo waxa ka dhacaya horta qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaa waxaan raacinayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo saakay salaada subax kadib iyo beesha xawaadle oo saacad iyo bar taleefon ku wada hadlaya war abti ma leeyah mise abti ma lihi maxay isla meel dhigeen xasan sheekh maxamuud iyo xawaadle qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa iyo gadoodka ciidanka intaba xaalka meeshuu ka qasayaha baashu meesha iska qabsan leedahay ayaan rabaa caawa inaan mar kale bidhaamiyo qaybta labaadna ayaamaha gooja cadda way iga dantay isaaq iyo hartiyaan rabaa caawa inaan wax ka dhaho anigu ku dheeraan maayo qaybta labaadan ku faaqidayaaye yaa shaydaanka halayska naaree ama harti baa ku adimi doona burco ama isaaq baa ku aqimi doona garowe intaas caawa waa adduun social mediahu waa history record la sameeye bal caawa iga qora sababtaan ku yidhina qaybta labaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa amusoo laabto xalay saad la socoteen warbixin ku saabsan ciidankii macwiisleyda wacaysle iyo kuwii qalabka sidaba waxay soo baneeyeen ceeldheer iyo intii la halmaasha galcad iyo masagawa iyo cuswiine dad badan baa komantigo hawiye u dhasho igu reeraa waxay leeyihiin war been baa sheegaysaa ciidanku halkaas waa joogaan war boosow run baan kugu naqaan anigu weligii been ummadda soomaali lama hor istaagin cawaaqibka ay beentu leedahay adduun iyo aakhiraan garanaya aniga saaka jaraa'idadaa ku aragteen facebookyaa ku aragteen b b c aad ka maqasheen v o a ka maqasheen maxaan u sheegay marka aniga laba si baan u sheegay waa midda koowaade waan ogahay dad badan oo malaayiina inay ku farxayaan jabka ciidanka waa oga aniga laakiin aniga duleelkaas yar wax kama eego waxaa aniga muhiim ii ah in wax la saxo oo qaladka bannaanka la keeno si wax loo saxo guuldarradu guul baa ka dambaysa kow horta taastaan u sheegay qodobka labaad waxaan u sheegay aniga tiim ha sheeginba haddaan jecelahay inaan ku biiro kuwii horaan raaci lahaa kuwii horaan la shaqaysan lahaa jabka ha sheegin qarax ha sheegin dhimasho ha sheegin dhaawac ha sheegin guuldarro ha sheegin ha sheegin maan haddaaba ahayba kuwii horaan aniga la shaqaysala oo la dhiilgareen lahaa marka aniga waaqicigan ku noolahay dadka deegaankan iyo dhulka laysku haystaba waa dhul wacaysloo cid iga xigta iga xoog ogaalsan anigu ma jirto ciidanka sababta ugu weyn maanta markaan telefoon kula hadlay oo aan idhi saraakiishooda la sheekaysto ile waa qaraabadeedii war maxaa qaldan run bay wallahi ii sheegeen waxay ugu dhaheen wasiir tiktok inta uu joogo deegaan hawiye la xoreen maayo intaas sheergaraysta wasiir tiktok extim ya arsenal intuu meeshan ka shaqaysanaya ilaahay baa igu ogey dheheen inaanan marna guul la gaarin midda kale taliyaha ciidanka qalab ciidanka lugta jeneral ibraahim sheekh muxuddiin iyo isagii khilaaf baa ka dhexeeya bal eeg ninkii ka horeeya taliya odowaa iyo isagana khilaaf baa ka dhexeeya inta wasiir tiktok ciidankan gaashaandhigga uu hayo hawiyow guul la gaaro iyo shabaab layska xoreeyo iska ilaaba saakay odowaa madaxtooyada soomaaliya ee hadda ku meelgaarka waa dhuusamareeb madaxweynuhu la soo hadlay saaka odowaa madaxweyne wixii dhacay waa la socdaa abgaal waxay sameeyeenna waa la socdaa madaxweyne aa gaarata aniga iyo dirceeldheer iyo masagawaa iyo galcad iyo budbud aniga igu wareejuu taagaya jeneraal ibraahim sheekh muxuddiin oo hadda la magacaabana wasiir tiktok waa aragsan yahay isaga iyo ninkii ka horeeyey ee odowaana isma salaami jirin xaajadu intay ka khaldan tahay hawiyo ninka isaga jawaab booska waa soo warinaya haddii laga baxo cadaado haddii laga baxo ceeldheer haddii laga baxo anigu in wax la saxan rabaa su-aalo kale laisweydiinaya waxaa la leeyahay war habargidir dhulkeeda lagama cararo oo shabaab kuma qabsadaan xawaadle dhulkiisa lama qabsado waa su-aal wanaagsan weyn anaa hadda cawada runta kuu sheegaa cadaadaan shabaab soo geli karin oo gurceel usu soo geli karin oo matabaan ay soo geli karin oo dhusubareeb ay soo geli karin oo xaradheere iyo gaalkac ay geli karin abgaal iyo mursade iyo nimanka la yidhaha dudubli haaf anigu ma wada dhahaya shabaab waayo haafa shabaaba
shaqe yihi waxa u sii dheer qabiiladna wada shabaab ee 15 sano ay soo korinayeen aruurtooda horta saasi ugu duwayeen ana runtii sheegay intaas intaas kaga baxaya ciidankii gadoodayna eel macaan ilaa ay eel cad ee safayhi saas ayna jira ilaa hadale garastri abgala ka hortagtay xoola loogu qalay waa la celiye xilmaanadii waxay islana dhuso maree bay gabdh kula shukumaash aan kula tumanayaan saas raa baadi baadi to baadi baadi to baadi waa kuwaasa deegaankii mataladoodine inta wiil dhamatay inta wiil la waayay inta hooyo gabdhuntana kala ma jeclo haddii iyo kow soo bilaawa yarta ganacsatadii abgala hadda lagu fakadayo xoola inta u qalinay la yiri wallaabta xasan sheekna ha eebeerina oo abgal ha eebeerina oo qaranku abgal matalayay war hawiyaha ha eebeerina soomaalna ha eebeerina halka halkaas uu maraya horta xasan sheekh maxamuud xalay saq dhexe salaadii subax ilaa iyo waabarigii yaa salaada inta la dukaday baa haddana dib loogu laabtay isagii xawaadla cali jaytaan dhihin oo xildhibaanadu ha dhihin oo waxgaradkii xawaadla ha dhihin dadka la isugu jiray warka xasan sheekh maxamuud war ma dhibee warnimaya wuxuu yidhi warka aniga war dhammaantiis abti ma leeyahay mise ma lihi tilaawa waxaan isku haysana shabaab kadib aan ka wada hadalno anigu abti ma leeyahay adka lagu jira mucaarad xawaadle iyo mucaafad xawaadle iyo waxgarad xawaadle abti waa leedahay haddaan abti leeyahay gogosha barito iyo maantaba hal la dhigo maxaas halkaana howlgalka laga bilaabo aqbalto asanow waxaan kuu qabno markaan shabaab sifeyno ayaan ka xajoon doonaa lagu kala tagay waa guul dowladdii iyo xawaadle oo hadda garbaha isaysta intaasna waa abdhayd cid idin siisa ma lehe caawa ku quraac ku casheey waaye intaasaan kaga baxayaa dhulkii hawiye iyo ciidankii baxay iyo xawaadle iyo xasan sheekh maxamuud iyo halkaas iyo gooja cadde oo fariisimihii la jejebiyey fariisimihii gooja cadde waa la jejebiyey akhyaar badan baa waxay leedahay war cabduqaadirow nimankii soomaalilahan waa jabeen harti waa burursan yahay oo baarka saruu joogaa hadda maxaa xiga waxaan rabaa inaan ku jawaabo horta abidkeedba dagaal ama abidkii dagaal waa la kala adkaan jiray wax niyuusa oo big niyuusa ma aha in dagaal lagu kala jabo ruushaan jabay iyo jarmalaa soo jabay mataqaa maraykana meelo badan ku jabay quwadi waa jabtaa waana guulaysataa horta taas waa horudhac laakiin markay imaado qiimeyn dhanka dagaalka iyo intaan khibrad u leeyahay dagaal somalilan oo 32 sano ciidan xoogan lahayd iyo wacdarihii nimankan harti ay dhigeen iyo markaa wax isbarbar dhigay waxaan rabaa inaan diga qortaan harti wuxuu kusoo harti wuxuu ku adimi doonaa burco macnaha waan ugu dhigay qodobkan mise somalilan iyo saaq baa ku aqimi doona garwe oo maxaa saas u leeyahay waa sax harti waa guulaystay inkastoo somalilan ay muddo gumaad ku wada hartiga gumaad dhaafaa isana lagu sameeyey saaq dan ma fiicno waxaan rabaa marka somalilan muddo bay ciidan dhisanaysa beelo badan bay isku haysaa waxaa la aaminsanyahay wax la yidhaha ictiraaf iyo somalilanrimo mar haddii la jabay waxaa la rabaa wax dadkii loo sheego oo loogu laabtaa la rabaa saraakiishooda waa la sheekaystaa kuwan harti waa la sheekaystaa anigu labada dhinacba waa saaxiibaday somalilan mid caawa ha leega qoro dagaal ardaydii lasoo kaxeynayo oo kuwii traafikada biiq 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 jidad kasii maarta laamiyada waa la soo aruurinayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo rajo dambe aysan jirin bay somalilan horta soo qaadaysaa ku dhihi maayo jimcehay soo qaadeen ilaahay baa garanaya isbuuca dambe ma garan karo bisha soo socoto ma garan karo laakiin iga qor somalilan dagaal aysan mar kale mid kale xataa ma jiro hadday ku jabaan kaas mid dambe ma jiro bay soo qaadaysaa waaye waa soo qaaday somalilan waa ku wada jiifna kaas muuse ma jiifo haddaa harti u malaysa inuu jiifo ma jiifo ninkan waa soo weliba raggiiada ciidankii ama sacad muuse ha noqdo adinku abar jeclaa maalmaha idinkaga dhigantaa anigu isaaq isaaqu iyo idinkuna ilaahay idinku dawo isaaq inuu isaaq idiin noqdo horto abar jecla iyo waxa ka sheekeynaysaan meeshan ma jirto isaaq waa soo baxayaa waa soo duulaan tagayaa haddii isaaq guuleysto wallaahi uusan gooj cadda fadhiisanin billaahi uusan fadhiisanin laascaanood tallaahi uusan tukaraq fadhiisanin isaaq isaaq garowe buu caga dhiganaya oo ku aqimaya weliba wuxuu aaminsan yahay isaaq inaana dhulbahanta jebinay nimankaan ma jeerteen ay jebiyeen anigu aad baa hoos ula sheekaystaa
dad ka reer Soomaaliland maskaxdooda waxay arintan ku ilaabi kartaa jabkii dhacay 25 August in garow calanka Soomaaliland laga soo waa haday ayaga suurtagal u taaway faham oo socda ku dhimaay wuxuu waa rag ka soo horjeedo waa rag kala dhe waa luuri rag waa cadar dhigo waa sahal ma hada kan baag waalna sameeyaan inay garow tagaan bay shacabka Soomaaliland uga tirmi kartaa ceebtii 25 August ma la waayay oo ma soco wayso halkaas ma ka aqimi waayeen wallahi hartii us istaagin markan oo billaahi us istaagin oo guumays ku istaagin oo dabagaalana ku istaagin oo mukulaalna ku istaagin burcu tagaya qasamu billaahi burcu tagaya ilaa hadii la jabo in burcu la tago in hadgeysa la tago adigu maxay iska dhaataa intaan khibrad u aqaan dagaal intaan soo warinay ama aan goob joog u ahaa waa labada in burco laga adimo in garow laga aqimo bas waa ha ku fikirin in inta Soomaaliland soo laabato tukaraq iyo laascaana iyo goojacda garowa noqonaysa ama burcaad goojacda noqonaysa intaas ka bad wax dhaafsiin maayo anay haddii Soomaaliland ay jabto dagaalkaas rugaal celiska ay ku jabto wax Soomaaliland la yiraa dambo wallahi ha sugin saxan muusa daataan ha sugin haddaad habar jeclataan ha sugin oo sababta maxay tahay rag hartika rag aad huwan u taqaan haddii dagaal labaad oo waliba aad soo waqti soo gelisay oo mucaarad iyo muxaafad aad ku jabtaan inay hargeysa tagaan ka baqaba waana ka suurtoodaan marka waxaan leeyahay Soomaaliland kan baag waalan baa idin sugayay ha ku degdegina isqalabeeya waqti geliya ciidanka dhiirigelin ha la siiyo yaan lagu degdegin yaanan cadiifada iyo xanaaqa iyo xarad intayda qaado idin kaga sii darine bahal loo tabaabushaystay oo rag u fariistay oo ilaahay muuse ilaahay baashan iska daayay ana runba idin sheegaya baashan horta ciyaaraha halka ka socdo dhan aniga referee ka ah habar yunis iyo samaroon iyo waxa iska daayay wiil xaafun ka yimid iyo mid laascaana ka yimid waala isaaqna waala isagina waa iskala saaraya nimankii hartiina waa kala saarayaan oo habar jecla habar jecla habar jecla ku haya wax habar jeclaan la jirin wax carab laha jirin isaa waa isaa ana horta idin sheegay marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan rag baa iga codsaday ma rabin hadda xaafad iidoon taagneen amaan colaad jirin ka hadle laba mid weeye anigu midantu intan duubta meel dhigta wax kale baa duubataane in burco laga aqimo in garow laga adimo ubeyibs wayahay intaas ayaan rabaa in barnaamijkayga caawa aan kusoo gabagabeeyo taninta barnaamij shunuucana ku kulmi doonno waa saaxiibkiin booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo from Hyderabad bye bye.